الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قدومي وما سنتهاي اللي بانا الشرف لنا دمانتين وسلامتين. طبعا هاي أرنتا قضب كان أنا يرنتين لصوهر مريات بانيدي كم هاد علينينا محايا لي مردو وحندونينا إن الميزانية دي عدان سحسين إن لصحيحه وصحيح يجيان وحوهاي وتقنا إياها ولها بضانو سنة في ورد مانايا كوبية صدن كي بيشي وي إنا نحوهاي سي قبل قبل نمركا كل اللي محوهاي أدبين دي كما هاد علينينا إنا الوقت كوبان نسيسان سيان محوها ولها كلام مهم كا أنو سي قبصن مدن إيال بياشا شرفت له مانتا وحيد هوريا لا وزي هذا كامع شنن وحيا ديسو إلا بارد شرفت له وحان كوبصن إياه dahab si loo waday hawshi waxaan aragnay afarta qof oo meesha ku soo hartay maanta odeena jid helbaanada qofkii salaad soo tukunay ha soo laabto yaan la kala tagin ilaahay roosa tan isii meel ka saarno aadadu ma san tiin amudane gudoomiye wa ma san tahay helbaanada sharaf kale waxa hore la idin ku qaybiyay sharciga loo yaqaano muxuu ahaayay dakhliga khayraadka dulka hoostiisa الشرعي قاسي وشرعي مهم واه كنتي دلكن واه محايلي صوماليا صاولة صعوتان دل خيرات كيسا ديهن ادولك هوستي سكوشرا ادو بلارين يهوي مركيني نو شرعي دخلي قاسي انو كورو صنو كونا ما مولا نوحل ناي وحينا غحيران اني نمحوها خيرات كدولك هوستي سكفايدي سنو واي كمي تهاي بترولكا او كمي ديهاي معدنتو كمي تهاي marka muxuu ahaay waa sharci muhiima waana sharci muxuu ahaay shuruudaha deyn cafiska kamida wey shuruudaha aan patroolkeena ku soo saari kara kamida wey marka waa sharci wax badan ay nagaga xidhan yihiin waa sharci muxuu ahaay ku xiran muxuu ahaay miisaaniyada kabka miisaaniyada dunka ka helno ku xiran wey marka runtii sharciga muhiimada la siiyay badar kaysa marka muhiim buu noo yahay ka faa'iideysiga khayraadka eegaaga ee dhulka hoostiisa ee aanu leenahay marka sharciigani wuxuu nidaaminayaa umalayn maayo akhristi soo wada akhridayn waqti maadaama aad xeerosaad ka hadlaysaan inaan hal muxuu kelmad kelmad u akhriyay waqti badan bay inaga qaadanaysaa laakiin dulmar guud baa idin samaynayaa idinkaana muxuu ahaa akhrisan doona xilliyada doodeed waa socoto ayaanan ugali doona faahfaahinta iyo muxuu ahaay arrimaha ku saabsan sharcigani wuxuu nidaaminayaa arrimaha maaliyadeed ee cashuureed ee la xiriira soo saarista iyo ka faa'iideysiga khayraadka batroolka iyo macdanta ee lagu fuliyo si waafaqsan sharciga batroolka ee tirsigiisu yahay 19 soona baxay 8 Febraayo 2020 iyo sharciga macdanta oo isaguna horub jiri jiray oo soo baxay 4-18 sharcigan wuxuu faahfaahinayaa arrimo cashuureed u gaar ah qofka ka shaqeynaya qodista khayraadka iyo kambaniyada shirkadaha ka shaqeynaya waxa looga baahan yahay muhiimadda sharcigani wuxuu qeexayaa oo leedahay in hay'adaha dowladda ay la socdaan dhammaan hay'adaha heshiisyada ku saabsan qodista khayraadka laga soo saaray dhulka hoostiisa iyo isku dubaridka doorka ay kula leeyihiin hay'adaha dakhliga iyo kuwa haga hawlaha qodista khayraadka dhulka hoostiisa marka muhiimadda sharcigan waxaa lagu soo koobi karaa inuu dalku helo soona jiito maalgashiga dibadda iyo gudahaba ee khayraadka dhulka hoostiisa sharcigan haddaad leedahay waxaa la fahmayaa waxa muxuu ahaay shirkadaha qodaya lagu leeyahay waxay cashuur ahaan u bixinayaan iyo sida muxuu ahaay loo maamulayo dakhligaasi wuxuu kaloo markaa wax qeexayaa in la xaqiijiyo in dowladdu hesho dakhliga ay xaqa u leedahay ee wax soo saarka muxuu ahaa khayraadka dhulka hoostiisa dowladdu maxay helaysaa waxay dowladdu helaysaa waa waxa dadweynuhu helaya wey ee miisaaniyadda dalka gelaya wey muxuu ahaa loogu adeegayo bulshada ayay noqonaysaa markaasi waad la socotaan oo khayraadka dhulka hoostiisu waxyaabaha uu kaga duwan yahay khayraadka kale waxa weeye waa khayraad aan muxuu ahaa isdhalayn oon tarmayn weeye waa khayraad aan soo noqonayn
وهدي معدن تهينا دقي حيل قادابة وتجيوي هدي بترول تهينا انتي لقى قاتا لقى محوهاي منافعات عضبة اي تجيس ولا يستمع لابا مركب حالينا depleting resources محوها خيرات محوهاي سدمية او محوهاي دمات له او دمانيوي مركب خيرات كان دمات كله سيديبا اوغو ونكسنو لوغة فايدة استوحي ابا اوغو مهمسن ارنتي محوهاي او شرعي غني وكهب ليويا مركب روحو كلو حديدية حلية ايا النوعية الدخلي كوا جبي خيرات كدولك هوستيس غورمو كوا جبا قدر كيبا كوا جبي محو هاي سيديبا اللو قاضية وعكالو هورو مرمية اويب وحصو ساري الدلك وحمحو هاي لو عشوريا ما دخل لو قصو ساريا ان اويب دي وحصو سار لقو ريجو دلك اوياشو ومحو هاي وحوجيو ايو محو هاي ايو كسليسيه اللهان شهي ايو مركاسي محو هاي وكتر جميع ان اولي قيد بشركة دبده ay la hadaano qotaan oo ka qaataan faa'iidadooda lagu ma socon karo waa inuu isbedelshaa oo yeeshaa ay dalku la wareegaa mustaqbalka dheer awoodiisa wax soo saarna ay markaas ay xoogaysataa taas ayuu markaas u keenaya oo ka hadlaya wuxuu kaloo ka hadlaya in la ilaaliyo deegaanka laga soo saarayo oo la horumariyo oo bulshada mandiqada ama dalahaan degan ama deegaan ahaan badegani ay ka faa'iideysataan khayraadkan dhulkooga ila qaadayo inay muxuu aha ka helaan horumar iyo markaasi muxuu aha manafaad ay ka helaan waa mid markaasi muxuu aha meesha ku jirta way oo sharciga uu ka hadlayo in la dejiyo xeerarka ku haboon ee dawladeed ee ka faa'iideysiga khayraadka iyagoo laga hortagayo danaysiga gaarka iyo musuqmaasuqa wuxuu markaa sharcigani ka hortagaa walaalinaya inay muxuu aha cid gaar ama dawladdi joogta ama xukuumadda joogtaaba ay inta khayraadka iska qaadato ay muxuu aha ay dibadaha ku shubato sida dawladda badan aan ka dhacda marka inuu khayraadkani dadku leeyahay kana faa'iideysto u soo noqdo ayuu muxuu ahaayey runtii uu ka turjumayaa oo markaasi hubnaan iyo muxuu ahaayey leh muxuu ahaayey eleenen muxuu ahaayey hubaal leh in markaasi muxuu ahaayey loo adeegsado ayuu markaasi uu sharcigani ka hadlayaa sharcigani soo akhideen wuxuu markaa ka kooban yahay lix qaybood ayuu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay 730 qodob ayuu muxuu ahaayey oo ka kooban yahay iyo 4 jadwal oo markaasi qeexaya ee muxuu ahaayey qaybaha kala duwan iyo sida muxuu ahaayey loo adeegsanayo ama rateska ama cashuuraha iyo noocyadaas marka sharciyan wuxuu kaabayaa shuruucda batroolka ee hore u dejisnaa iyo qandaraas iyo iibka iyo qandaraasyada qaranka oo sharciga muxuu weynaad aragteen ayuu markaasi uu kaabayaa wuxuu kaloo kaabayaa habraacyada ee muxuu ahaa qaybsiga khayraadka iyo wada xaajoodka laga gelayo arrimaha wax soo saarka batroolka iyo macdanta laga gelayo ayuu sharcigani kaabaya isagaa markaa hagaya oo markaa jihaynaya ee muxuu ahaa sharcigani marka sharcigani arrimahaasoo dhan buu laga maarmaan markaasi uu u yahay marka qaybta muxuu ahaa ilaa saddexaad ee sharcigani waxay jidaynaysaa xuquuqda lahaanshaha khayraadkan inaan muxuu ahaa khayraadkani ودلك لي هاي وعدة له حقوق بكل هاي لها شاء أي أقول هذا قيبة هان أقول هذا هاي وعشرة هي دخل جيدة أي كوي دي سنكرتها محوها خيرات كدول كهوستي سلقة قضاء بترول كلا معدن تالي وكلو مركاسي عشورة يا معاش كالشركة دو كهلان انت محوها هاي مركا لقى سعره خرشات معاش كاي هليان أي مركاسي محوها هاي عشورة يا محوها شركات كقضية وكلو ندامنا يا maamulka cashuurahaas sidii ay khasnada u soo geli lahaayeen ayuu markaasi muxuu ahaa u nidaamayaa qaybaha kale muxuu ahaa afraad ilaa shanaadna waxay ka hadlayaan xadiga cashuuraha inteebay la egtahay markaa xadiga laga qaaday cashuuraha ee muxuu ahaa dalka uu yeelanayay ee muxuu ahaa inteebay noqonayaan marka waxaa soo dhan buu runtii uu sharcigani uu sheegayaa oo muxuu ahaa uu ka hadlayaa oo muxuu ahaa runtii uu jihaynayaa oo markaasi uu muxuu ahaa uu cadaynaya marka sharcigani ee muxuu ahaa waxa dhimacyada laga fiiriyo sharcigani ma ku soo kordhinayaa kharash iyo takaaliif miisaaniyadda culays ma ku keenayaa iyada lafteedu waa su'aal meesha taalla weeye sharcigani ma abuuraya hay-ado cusub because waa dakhli ururin weeye dakhli ururinna hay-adihii wax la saaraa ayaa samaynaya inkastoo shaqaale iyo farsamo badan uu u baahan yahay oo lagu soo kordhiyo u baahan tahay
لكن يحرفت بدن بيكوز هو أرمي نقول عصب كمحوها ما ملكي يسد الدخل اللي هو قاضي أرمي نقول عصبوي إنك سافر سماهان مركزو كسو كردين يحرفت عصب يشقال عصب وسو كردين يو لكن هذانا وهو أبوريا محوها ولا إيمانيا محوها الدخل باحد له وبلكا هرمر قاتزين كرا أيو محوها وكينيا وحنا الله بلامي يا مركي خيرات كالا سو صارو سو صارستيس أيو مركز محوها الله بلامي يا مركي داخل عصب والله بلو دوح سو صار كخيرات كدولك روستيس أيو محوها يكينيا مركي رنتي شرعي قني هو شرعي مهيمة وباهن إن مدقابا لغو محوها أنسحيو إلا محوها يي بيشة فيبروري انتكون رئيس إنو أنسحنو ومحوها يي قديد كشقلها كشقيان oo labada goleba uu maro oo gaasadka lagu soo saaro faafinta rasmiga ah lagu soo saaro hadaynu sidaa yeelno waxaynu buuxineyna shuruudo waaweyn oo aasaasiya oo ku xiran muxuu hayaa kabka miisaaniyadeeda muxuu hayaa miisaaniyadeena lagu kabo ee muxuu hayaa ku xiran ayaynu fulineyna haday taasi dhici weydana dib u dhac iyo wuxuu keenaya ee muxuu hayaa runtii hawlo fara badan oo saameyn ku yeelan karta miisaaniyadeena ku yeelan karta aad baan xildhibaanada sharafta leh muxuu ahaa igu mahadcelinaya inaad muxuu ahaa dhageysateen waxaana runtii idinka rajaynayaa inaynu xil iyo mas-uuliyad iska saarno oo guddiga maaliyadda oo ku soo wareegi doono aynu muxuu ahaa si dhow ula shaqayno guddoonkan ka codsanaya in priority iyo mudnaan la siiyo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu